murashaxiinta kala afarxan cilmi caalin oo u taagan golaha deegaanka degmada burco iyo sidoo kale aadan xaaji jaamac cabdillaahi oo isaguna u taagan golaha wakiilada ee gobolka togdheer kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee wici ayaa maanta si ballaaran waxay uga qayb qaateen ololaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka taasoo maanta u lahaa xisbiga mucaaridka ee wici murashaxiintan oo horkacaya taageerayaal aad u tiro badan ayaa socda lugo ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada burco iyagoona ugu dambeyn isugu tagay xafiiska guud ee murashaxiintan ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha murashaxiintan iyagoona ballan qaaday inay garab taagan yihiin gobolka maanta sidee ku soo abaabulay aaliya lambarka ay leeyihiin iyo calaamada ay leeyihiin ilaahay ha guuleeyo ilaahay ha guuleeyo taabkeenu ma qasaaro taabkeenu ma qasaaro ha guuleystaan ha guuleystaan waxaan garab galo waxaan ilaahay ka rajaynayaa musharaxiinta inoo sharaxan in ilaahay inoo soo saaro ka dalka iyo diinta iyo calanka iyo ciidaba wuxuu tarayaa ee anfacay ilaahay inooga dhigo inaynu farta ilaalino oo musharaxyada ku doorano oo marwe iyo mudane dhallinyaro iyo waayeelba inaynu farteena ku doorano ma inoo ballan baa taasi ballan ma inoo tahay calaamada calaamadood farxaan wuxuu sitaa boqol iyo shan aadana wuxuu sitaa gruubka waxaynoo ballanaa maalinta codka haddii ilaahay idhaaho wiil baan rajaynaynaa ummaddan dadweynaha ee sharafta leh halkan joogta dadka wax haysta waxaa loogu daro dadka wax haysta waxaa loogu daro nimaa waxba haysan waxba yaan loogu darin waxaan leeyahay aad iyo aad ilaahay nuugu guuleeyo ugu dambeyntii farxaan cilmi caalin oo u taagan golaha deegaanka ee degmada burco iyo sidoo kale aadan xaaji jaamac cabdillaahi oo isaguna u taagan golaha wakiilada ee gobolka togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashooda ugu mahad celiyey isu soo baxan ballaadhan ay sameeyeen waxaanu aad ugu mahad celinaynaa sida ballaadhan ee miisaan kale eed maanta cududeenna aynu muujinay aad baan idinka mahad celinaynaa ballankeennu waa guul waa guul waa guul insha allah qof waliba kaarkiisa halku ku ogee duba ha u baadho waa laydi baayacayaa ha la ilaaliyo qof waliba maalintaa isagoo ha isxilqaamo goobtaa ha tago wakhtigoo kooban dartii cadceeda idinku kululaa ugood wakhtigaad noo soo bixiseen darteed annagoo ixtiraamayna waxaanu idinkaga baxaynaa allah idin sharfoosood noo sharafteen waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu ku soo baxnay insha allah bulshadeenna dayacan ee ka dayacan hadday nadaafad noqoto hadday biyo ku soo jaba noqoto iyo hadday ka warahayn bulsho noqotaba insha allah inaynu ka warahayn doonno dad inta la doorto ka taga laakiin dad dadkooda la socda dadkooda la dareena wakhtiga ay dhiban yihiin la dhiban oo wax la qaba waxaad noogu yiilin kartaan waa astaanta 105 iyo guluubka qof waliba inuu ogaado waxaan leenahay allah idin karaamayo saan noo karaamayseen allah idin sharfo saan noo sharafteen maanta waa muujiseen laakiin maalinta codkana insha allah bismillahi kariim waa hubnaa inaa codaynaysaane siduu farxaanba sheegay yaana idinka qaldanin guluubka iyo 105 sida noogu soo muujiseen cududayada taageero aanay cadceeddaa kululi aanay idin dhibayn oo aydan daalayn haddana haydinka jisaaysiiyo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aan noogu soo baxdeen allahu akbar soomaaliland ha guulaysato taageerayaasha labada murashax ayaa socda luga ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada burco iyagoona sita sawiraya sidoo kale astaamaha murashaxiinta cabdiraxmaan cabdillaahi xasan wararka telefishinka universal magaalada burco